founder around July 2019 so far waxaan u joogay halkan hadda 30 chicks maalintii waxaan geynaa production-ka hadda oo focus ku saarayna maalintii marketka local market waxaan geynaa isbuucii 3 tray oo kuna waxaan rabnaa hadda brooder iyo waxaan sameynaa aan ku caawinaa dadka customers-keena brooders iyo incubators waxaan hadda geynay incubators qaar oo dadaan ka caawinay alaabtii iyo accessories incubator-ka laga sameynay oo aan ka keenay ka dalbanay wadanka China Alibaba hadda waxaan geynay gobol kamid ah gobolka Bay waxaan sameynaa chick production ama hatchery hatching ay sameynaa waxaan rabnaa hadda waxaan noo socdo dealer breeders layer breeders soddon ayaa waxaa nooga haraysan meel kamid ah beerta soddonkaas oo aan rabno inaan fiirino intay dhalaan iyo intay kuma dhali karaan markaas kadibna aan ka dhigno breeders oo aan ku sameyn doono haddii la yidhahdo small hatchery taas kadib waxaan sameynay incubators iyo brooders baan sameynaa oo customers-ka aan ka caawino si ay u samaysan lahaayeen local farmers-kooda maadaama uu ka jiro negligence ama dayacaad uu ka jiray industry-ga poultry farm-ka ee waddanka waxaan siinaa dadkaas oo customers-keena ah consultation ilaa hadda marka waa intaas beerteeni waa intaas ay soo saartaa usbuuc hadda waxaan rabnaa sanadkan haddii la yidhaahdo oo January 20keedii aan rabno inaan incubator-ka gelino incubator oo 1000 eggs qaadi karo aan rabno inaan gelino 1000 ukumood haddii la yidhaahdo intaas oo aan rabno inaan all chicks aan ka gaadno macaamiisheena si ay ugu faa'iidaystaan dad badan ay usoo galaan industry-ga compatibility-ga ama si loo tartamo fair competition si ugu jiro waxaan